odayaal dhaqameed ka soo jeeda degmada Lukhaya ayaa sheegay inay taageersan yihiin xisbiga talada haya Somaliland ee kulmiye. Sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga magaalada Borama Axmed Diiriye Ciil Tire. Shirkan jaraa'id ee ay maanta qabteen salaadinta iyo cuqaasha iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Awdal, khaasatan degmada Lugahaya iyo guud ahaan ba gobolka Awdal, ayaa waxay maanta taageeray mug iyo miisaan bal ah ay u muujiyeen shirkoogan jaraa'id xukuumadda Soomaaliland. Sidoo kalena waxay taageero xoogan u muujiyeen xisbiga talada haya ee kulmiye iyo musharaxa u tartami doona doorashada soo socota shanta sano ee xisbiga kulmiye. Muuse Biixi Cabdi sidoo kalena waxay sheegeen salaadintan iyo cuqaashani inay taageero xoogla u hayaan xukuumadda Soomaaliland. Dhanka geesta kalena waxay ka jawaabeen hadalla ka soo yeeray salaadin iyo cuqaal horay ugu jawaabay suldaanka guud ee Suldaan Abshir Maxamed Ducaale. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxay sheegeen: aan ka xunnahay waxa laga ceebeeyey suldaanka iyagii kuwa la yidhaaho kalinta dhexe ninka hore sheegay dad noogu jiro kharashka bixiya oo suldaanka ku caaya yidhaaha iyo halkan ka ceebaya had iyo jeer. Anugu haddaan ahay duqi meesha waxaan leenahay Bahabar Muuse, ninkan waa ninkii sida u caleema saartay looga, waa ninkii heer madax heer ugaas sida ugaasyada loo caleema saaray buu ahaa. Nin suldaan loo caleema saaray mahayn, ummaduna way ogtahay in la dhaleeceeyo oo laba maaragtay markii horeba shirka laga mamnucay, shirka baa unuusan aagelin cadowga kaalinta ku jiraay kharashka uu bixiyo oo ay naceebeeyaan maaha, manaanaan ogolin, taana ma yeelayno. Hare uga gabiyey Booramiye wuxuu yidhi hadduu la rabaayadii u raashin filanayo xoolaha ma raace cidluu kalidii rooraa. Ninkii rubi marsuuf kaaga dhigay hayga kaa ridaya buu yidhi ya ninkii haddaba kharashka bixinaya naga rido, kuwaasi shirka iyagana gali maayaan, suldaanka iyagana wax ka qaadi maayaan. Beesha iyadu waxaan halka ka caddaynaynaa inay tahay beel daacad u ah taabacsanna xukuumadda maanta talinaysa iyada oo waxay qabadka ugu weyn dadkan beesha aan ka soo jeedo ee degmada Lugahaya majoritygeyga leh waxa weeyaan waxyaalo badan buu qabtay oo xusuus mudan laguna xusuusan doono ilaa jiilasha dambe. Anan insha allah aan ku tala jirno isagoo xukunka haya aan jeclaan lahayn inaan hawshii dhagax dhiga dikada Lugahaya aan dhamayno oo isagoo xadhiga ka jiraayaan jeclaan lahayn. Soomaaliland maalin bay dhalatay oo arun maalintay dhalatay waxa ahayd 26kii Juun bay dhalatay. Calankii horeey Soomaaliya laga saaray Hargeysa maalin la aan ilaawi karra ma, horta waa nagu sawiran tahay ina waa laba ogow. Wixii dambe dhashana waa wax noo soo kordhay. Maalinta aan la soo noqonayno waxbaan la soo noqonaynaabaana waa maxay? Waa maalinta Juun waxaan la soo noqonaynaa. Horta waxaan la soo noqonaynaa la fahmo waxaan Soomaali way kala soo noqonaynaa maxay tahay? Waa Juun. Juun ma kala soo noqonaynaa. Taa horta waa inay Soomaaliland fahamto wey. waxaan ku soo gabagabeynaya hadalkayga, annagu waxaan nahay kuwa u mukhlisa u daacada dowladda taagan iyo dadkeega iyo dalkeega, kuwa warxumata sheelka ee xagga dambe wax ka sheegsheegaya iyo kuwa maxasta kharash garaynaya inay suldaanka iyaga ceebeeyaan doonaya, waar kuwaasoo qustan leena Lugahaya. Waxaan ka hadlaya imanka waa Borame Cali Xayir Gargaara ilaa Lugahaya iyaan markhaatiga furi doonta inay beesha Bahabar Muuse af caso Itoobiya xuduudah iyo Lugahaya oo Yaman xuduudah inay intaas lillaahi u tahay xisbiga kulmiye iyo musharaxaas la xiriiray maldillaahi u tahay waxa furi doonta intaas. Madaxweynahana xilka ka degayna toobada wanaagsan inaan ku kala tagno ayaan jecel lahay cayaayaanka in laga hor keenayna cagta lusleyl doona dhaqanka in la dhexgala ma ogolin dhaqankayaga in loo kala sheekeeyo way cudi kuba noo kala laalaado ma ogolin. Waa waxaanu isaga imanayno siyaasiyiinteedu waa ku yimiday saddex maalmood dhanka wada joognay, waa baanu isla gaadhnay, waxaanu sheegaynaa aanu isla gaadhnay oonu isla qaadanay. Waxaa taladu ay kusoo gabagaboysaa haddii wax nalaga sheegay beesha Bahabar Muuse degta af cas ilaaha Yaman xuduud la leh Itoobiya xuduud la leh Yamanna xuduud la leh waxa u suldaana Abshir Axmed Diiriye Ciil Tire warbaahinta SBC magaalada Borama.